kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeennii tayeynta beeraha. barnaamijkeennan tayeynta beeraha daawadayaal waxaanu ku booqannaa beeralayda Soomaaliyeed waxaana barnaamijkan ka qayb qaata khubaro ama aqoon-yahano aqoon dheeraada u leh cilmiga beeraha kuwaasoo soo bandhigaya hanaanka casriga ah ee loo daryeesho beeraha. sidoo kale barnaamijkan waxaa loogu talagalay kordhinta wax soo saarka beeraha, dakhliga beeraha iyo shaqo abuurka dhalinyarada. waxaan idinku soo bandhigi doonaa qaabka ugu fiican ee loo adeegsado amba looga faa'iideysto dhulkeena hooyo. barnaamijkan oo idin taadihinayaan anigoo aan Nadiiro Nuur Ciga iyo Cabdiraxmaan Ismaan Cumar. qaybta hore ee barnaamijkan daawadayaal oo ka kooban 6 qaybood waxaanu kula kulmi doonaa beeralay kala duwan oo ka kala tirsan gobolada Awdal, gobolka Gabiile iyo gobolka Maroodijeex. kulamadaasoo dhammaan baanu ku xallin doono mushkilado kala duwan oo beerahaasi ka jira. haddaba daawadayaal ku xidhnaada oo ka faa'iideysta hana mogaana barnaamijka tayeynta beeraha. hadii jeer wad naxda adigu waa tahay daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkeennii tayeynta beeraha. halkani waa beertii Faadumo quruxda badneed ku taalay deegaanka Arabsiyo. saynu aragnaba Faadumo waxay beertaa noocyada kala duwan ee dalagga ha ahaato dhirta weyn iyo dhirta yaryarba. waliba beertan aad baan ugu jeclaystay waayo waxa ku taala liinta oo aan aad u jecelahay. sax okay ina mar hadaba waxaynu qaban karno Faadumo soo eegne meelid suuqinta marka liinta dhamaysanaya maya cunto waqtiga haynaga lumin hayeena mari. Faadumo waa 45 jir waxay maamushaa dhul beereed dhan 3 hektar oo ku yaala deegaanka Arabsiyo. qoyska Faadumo marka laga reebo iyada waxay ku maqan yihiin wadamada Yurub. beertani waxay dhinaca ku haysaa dooxada waana ta u sahashay Faadumo inay samayso biyo soo saar wanaagsan. waxay halkan ka beertaa Faadumo geed midhood iyo khudrado kala duwan kuwaas oo u baahan biyo aad u fara badan. waxaa halkan ka heli doonaa maanta laga bilaabo geedka basasha ilaa saytuunka oo dhammaantood ka baxa beerta Faadumo. ma lagu barin afka marka wax lagu hayo lama hadlo de say ka noqoto iska waran sidaas xaaladda iga war ya beerta maxaan ka caawinaa beertaada. waxaan naga caawisaa waxaan u baahanahay caawinta sida suuqeynta ayay dib aad inaga haysataa. mideeda kale biyuhuna way nagu yar yihiin biyahana waxaan u baahanahay in laga caawiyo. sidoo kale waxaan beernaa dalagyadan sida geedoyinta oo kale iyo dalagan geediyarta. marka waxaan rabnaa inaan wax cusub ku soo beerno insha Allah. hadaa waxa jirta wax badan baad u baahan tahay in laga caawiyo. nasiib wanaag maanta waxa kula jooga khubaro ka socota barnaamijkan tayeynta beeraha. waxaan malaynayaa inay jiraan fursado badan oo aan kugu caawin karno. namariya daba hawl badan bay noo tahay. haye miyaanay wanaagsanayn inaynu shaqada ka bilowno dalagga cusub ee Faadumo ay ku soo kordhisay beerteeda. waraabka waxaynu bilaabi doonaa markuu dhulku inoo diyaar garoobo. dabcan waxa barnaamijkeenu ugu wehelinaya tayeynta beeraha khabiir aad u wanaagsan. ina mar shaqada aan shaqo tagno imkana aan sii wadana kaada hablaha hore. والوذاديقو بيرسي سيديه بوغي والوذاديقو بيرسي سيديه بوغي waxaan doonaynaa inaan Faadumo ka caawino sidii ay beerteeda ugu soo kordhin lahayd dalag cusub. bal aynu eegno dalagga Dr. Xareed oo ah khabiirka barnaamijka uu dooray inay ku soo kordhiso beerteeda. maanta waxaynu joognaa beertii Faadumo. sidoo kale waxaa beertani nagula sugan Dr. Xareed oo ah
khabiir ku takhasusay cilmiga beeraha kaasoo inoo sheegi doonaa dalag aad inoogu qaaliya waa baradhada qaabka loo beerayo. mahadsanid Nadiira. waxaan ka hadli doonaa maanta baradhada iyo sida loo beerto. sidaad ogtihiin baradhada waa dalag qaali ah aad loogu baahan yahay maalin walba ku jira cunada aan cunno ugu yaraan qadada haddana ba cashada ku beerin siyaabo kala duwan loo isticmaalo. dalagaas waxaa nasiib daraa inaanan wadankeena laga beerin marka laga reebo in yar meelo yar oo weliba dhanka ceerigaaba mooyaane. dalaga inta maadaama baahida ay jirto waxaa laga soo dhoofiyaa wadankan dariska nahay ee Ethiopia ayaa laga keenaa oo dadku markaa ugu yimaado qiimo qaali ah ugu yimaado. waxaan doonaynaa maanta inaan markaa ka hadalno ama dadkeena aan barno in baradhada lagu beeri karo halkan. Faaduma adigu miyaad beerataa baradhada? ma beerto laakiin waxaan jecelahay inaan beerto oon barto sida loo beerayo. Okay, waayahay. marka aad beeranayso baradhada waxaad u baahan tahay inaad soo qaadato baradhadii lafteeda. sidaad ogtahay baradhada waxaa laga beeraa baradhadii lafteeda ayaa laga beeraa. weliba waxaad soo xulan kartaa kuwa yaryar si uu raqiis kugu noqdo. waxaa laga doonayaa kaliya inay leedahay ishii ay wax ka soo bixi lahaayeen indhihi kaliya. kuwaas ayaad soo qaadanaysaa waxaad ku ridaysaa jawaan ayaad ku qoynaysaa sida kuwa jaadka kale lagu qooyo ilaa 7 cisho 8 cisho ayaad dhigaysaa. kadib ayaad beerta keenaysaa oo aad beeraysaa. ciidda lagu beeranayana waa inay noqotaa sidaas oo kale ciid furfuran si hadhow marka geedka uu baxo tubanka aysan u celinin ciidda inay noqoto nadiif. waa hagaag doctore haddii imika haysto dhulka sidan oo kale ah sideebaad carradii ugu diyaarin kartaa inay noqoto mid lagu beeri karo baradhada? waxaad u baahan tahay marka hore inaad ciidda jilciso. wixii burara ciid aad ka burburiso wixii dhagaxa aad ka saarto maxaa yeelay waxay celinayaan hadhow baradhadii iyo koritaankeeda maadaama uu yahay geed ku baxo xagga hoose u baxa uu yahay. marka dabadeed inaad ku beerto adigoo u dhaxaysiinaya 50 ilaa 60 sentimitir. isla markaa haddii aad haysato biyo sida beertan oo kale beerta Faadmo kale waa inaad ka dhigtaa u dhaxaysiisaa ciidda hoos u gelisaa ilaa 10 sentimitir. waay iska sii wata markaa idinku hawshii baradhada anagu waxaan soo raadinaa khabiir inaga caawiyo dhinaca ganacsiga. okay. waa hagaag doctore marka aad wado qodaalka tusaale ahaan maxay tahay waxa ugu muhiimsan ay tahay in laga fikiro? waa inay noqotaa ciid sidaas oo kale u furfuran. kadib xagga beeridda ayaa muhiima iyadana sidaad ugu beerayso ciidda waa inaad si toosa line waa inaad u beertaa. aad isu jirsiisaa labada line 70 sentimitir labada geedna 60 sentimitir u dhaxaysa. hoosta waa inaad u qodaa 10 sentimitir hoosta haddii aad biyo haysato. haddii ay tahay meel qalalan ama roob ay tahay waa inaad intaa ka sii hoos uga sii dhigtaa. so qaybta ugu muhiimsan waa taa maadaama ay baradhadu hoos u baxdo. marka baradhadaada waxaa la rajaynaya inay si fiican usoo baxdo. inta uu inoo diyaar garoobayo dhulka loogu talagalay in lagu beero baradhadu bal aynu soo eegno xafiis yar oo uu inoo diyaariyey khabiirkeena dhinaca suuqayntu taasi oo loogu talagalay in Faadumo talooyin iyo tusaaleba loogu sheego. waa tahay Faadumo maanta halkan waxay nagula sugan Dr. Axmed Ismaaciil oo ah khabiir ku takhasusay cilmiga suuqaynta iyo ganacsiga. marka fursadan aawadeed maxaad jeceshahay inaad uga faa'iidaystid oo weydiisid doctorka? bismillah waxaan weydiin lahaa in maxay ahayd suuqa iyagu aniga marna kor buu u kacaa marna hoos buu u dhacaa. markaasaan weydiin lahaa. saas waa arrin xun. bal aynu weydiino doctore maxaad ka qaban kartaa arrinkaada is leedahay? waa su'aal wanaagsan. waa su'aal badan ay beeraleydu inta badan weydiiyaan. marka waxaan isku dayay bahada inaan ka dhaadhiciyo si fudud kaga dhaadhiciyo waxyaabaha keenaya iyo xalkaba. Faadumo sidaan hore u sheegayay haddaan u macneeyo muxuu ahaa dhibaatadaad ka hadlayso waxaa jira muxuu ahaa xiriir baa ka dhexeeya qiimaha iyo wax soo saarkiina. haddii masalan wax soo saarkiina uu bato oo uu ka bato dalabka ama doonitaanka dadka iibsanaya dabeed waxay keenaysaa taasi markaa in price ama qiimihii markaa khudradiinu inay hoos u dhacdo ayay keenaysaa. maxsuulkii iyo qiimaha dalabkii
kolka waxaan idhi haddii uu maxsuulku ka bato maxsuulkii hadduu ka bato dalabka qiimuhu kor buu kacaya markaa qiimuhu kacaya markaa kor buu kacaya marka waxaa loo baahan yahay inaanu ka badan dee dalabkii inaanu maxsuulkiinu ka badan dalabkii baa loo baahan yahay taasina ma fududaanaysa imika xaaladdu say tahay waayo waxa weeye xaalad ama dabeecadda ay leedahay yani wax soo saarka beeruhu ay leeyihiin dabeecaddu waxa weeye dabeecadda wax soo saarka waxa weeye mar ama laba goor bay wax soo go-ayaan laakiinse waa maxay dalabku laakiinse waa wax joogto ah oo dadkii goor walba way cunayaan wax arrinka markaa muhiimka ee loo baahan in la qabto waxa weeye sidii aad isku waafajin lahayd labadii la isku waafajin lahaa taasina ma fududa markaa waxaa markaa aynu samayn karnaa xalku noqon karaa innaga oo for example iyadoo iskaashato kale ama urur ay samaysataan markaad urur samaysataan ama iskaashato samaysataan gaar ahaan iskaashatadii imika idinku markaad suuqa geynaysaan keligiin idinkaa qof walba isagaa keligii buu iibinaya markaad laakiin iskaashato samaysataan iskaashatada iibinaysa dabeeto waxaa laga yaabaa siyaabo badan bay markaa dhibaatada inta haysata wax uga qaban kartaa tusaale ahaan masalan imika markaad idinku iibinaysaan marketka markaad suuqii geynaysaan suuqii inta badan keli markaad tihiin qiimo hoose ayuu noqonayaa beeraleyda oo dhan inta isku tagto haddaad samaysataan iskaashato dabeeto iskaashatadii shaqooyin badan bay qabanaysaa qiimahaad helaysaanna qiimo fiican baad helaysaan markaa qiimo wanaagsan qiimo fiican baad helaysaan sababto waa maxay faa'iidooyin badan baa iskaashatadani faa'iidooyinka iskaashatadu ay leeyihin marka waxaa ka mid ah maxay faa'iidooyinkii yani waxyaabaha imika qabanaysa hawlaha idiin qabanaysa waxaa ka mid ah iskaashatada maxay suuqgeyntii iyadaa qabanaysa markaa dabeedna siday uga faa'iidaysaan waxay tahay wax badan baad iibinaysaan in badan baad iibinaysaan dabeedna qiimaha idinkaa markaa saameyn baad ku yeelanaysaan qiimihii oo kor baad u dhigi kartaan ilan wax badan baad iibinaysaan koskii ama qiimihii masalan kharashkii ku baxayey waxaad soo iibinaysaanna hoos bay u ridaysaa oo masalan waxaanu leenahay waa maxay gaadiidkii oo kale gaadiidkii aad ku qaadanayseen kharashkii waa hoos u dhacay moogtay kharashkii gaadiidka hoos buu dhacay isna faa'iidooyin kale ay leeyihin dabcan oo ka baxsan xataa kuwa dhaqaale ka baxsan xataa ay yeelanayaan oo qaar siyaasadeed bay yeelanayaan dabcan oo awood baad yeelanaysaan xataa markaad aad moogtay waxaad saameyn ku yeelan kartaan dowladdii markaad xoog midaysan tihiin oo meel looga talinaya tihiin moogtay saameyn baad ku yeelan kartaan moogtay right laakiinse xagga dhaqaale markaynu ka eegno xataa markaad soo iibsanaysaan shinnida iyo sunta iyo waxaasoo dhan markaad soo iibsanaysaan iskaashatada idin soo iibinaysaan qiimo ka jaban qiimaha markaad keligaa soo iibsanayso qiimo ka jaban ayay idinku imanaysaa marka waad ka faa'idaysaan marka xaggaana dhinacana waad ka faa'idaysaan dabcan marka wixii aad soo saarteen markaad iibinaysaanna waad ka faa'idaysaan muxuu ahaye wixii aad beerta gelinayseen tabac aad gelinayseenna iyana qiimo jaban baad kusoo iibsanaysaan marka saasaad uga faa'idaysaan marka pricekiina saan sheegayno dee price fiican bay markaa ku helaysaan waad mahadsantahay axmed taladaadina waanu qaadanay waxaananu sheegi doonaa dadka kale iskaashatana waanu samaysan doonaa faaduma halkan waxaan doonaya inaan kugu tusno sida loo beero baradhada sidaan hore u sheegnay ama aan u samaynay marka waxaad isticmaali kartaa xarig kaasoo kale aad samaysanaysaa waad soo cabiraysaa kaasaad ku cabiraysaa waa 60 sentimitir intaa ay isu jirsiinaysaa labadii baradho sidaa ayaad ugu wada ridaysaa beerta oo laynkan kale sidoo kale oo ku ridnay waxaad isticmaalaysaa labada layn inta u dhaxaysa ka 70 sentimitir ayaad saa ugu qabanaysaa u dhaxaysiinaysaa marka kaana qodaysaa sidoo kale baradhadii ayaad dhigaysaa marka intaad dhamayso kadib ayaad ku rogaysaa ciidda si wanaagsan ciid aan xoogna u badnayn qiyaasa ayaad ku rogaysaa kadib ayaad markaa biyihii si degdeg ah u waraabinaysaa soo intaa sahlan inta beeridda baradhada waa tahay doctore dhulkii si fiican baynu u diyaarinay intaa ka dambe maxaa la gudboon amba aad kula talinaysaa Faadumo inay qabato Faadumo intaa kadib waxaa laga doonayaa inaad beertii ka ilaaliso haramaha sida dalaga kaleba looga ilaalinayo haramaha waad ogtahay dhibka uu keeno cayayaankii ayaa ku soo dhumanaya xanuunadii baa sidoo kale ku soo dhumanaya marka inaad ka ilaaliso haramaha oo beerto ay nadiif ahaato midda labaad
waa inaad cayayaankii iyo cudurradii sidoo kale ka ilaalisaa adigoo la tashanaya dadka aqoonta u leh oo weliba dalagan maadaama uu cusub yahay oo dhulkeenu ku cusub yahay wixii kula soo gudboonaaday inaad kala tashato dadka aqoon-yahanada aad nala soo xiriirto oo tiraahdo dhibaatadaas ayaa iga haysata baradhadii intaa kadib geedkan sidaan sheegnay hoostu u baxaa wuxuu u baahan yahay in marka la goynayo si taxadara loo gooyo markuu geedkii goynti gaaro 3 bilood ilaa 4 bilood buu ku baxayaa markuu goynti gaaro si taxadar leh in loo gooyo dhulka la qooyo geedka la soo bixiyo adigoo aan dhaawac gaarsiin waxa ka soo baxaya miraha haddii kale inta aadan suuqi geyn ayay kaa xumaanayaan kaa qurmayaan sidaa ayaad wixii kale oo dhibaato ahna waad nala soo xiriiri doonta waa sax marka waxaan u malaynayaa maasha allah Faadumo halkan waxaa kaaga soo bixi doona dalag badan aad idinku xaafad ahaan ka faa'iidaysatiin sidoo kale waxaad ka furan kartaa ganacsi sida aragtaa markaa waa arrin aad u wanaagsan aniga qoyskayguna aad baan ugu faraxsanahay waananu kaga raysan doonaa maasha waan soo dhaweynayaa ku soo dhawaada markale iyo barnaamijkeeni tayeynta beeraha wali waxaan ku sugannahay deegaanka Arabsiyo beertii Faadumo waxaynu ka faa'iidnay barnaamijkan waxyaabo badan oo ay ka mid tahay qaabka baradhada loo beero iyo sida loogu diyaariyo dhulka inta aan la beerin anigu maan ogeynba baradhadu inay dibadda inooga timaado haddiise haatan aynu baranno oo baradhada aynu beeranno dalkeennu waxa uu madax bannaani ka heli doonaa ama uu ka maarmi doonaa waxyaabaha dibadda looga soo waarido sidoo kale halkan waxaynu kula sugan khabiir ku takhasusay suuq geynta iyo iibinta qaybta dambe ee barnaamijkeena waxaynu ku arki doonaa qaabka ugu fiican ee waraabka Faadumo sadno hore noogu sheegtayba waxaa dhibta ugu weyn ka haysataa waa biyaha waxaad u baahan tahay inaad dhirta aanad markasta lama waraabiyo marbay dhirtu iska dharagsan tahay waxa weeyaan waxaan kuu keenay qalab sheegaya inuu geedkani biyo u baahan yahay iyo in kale wuxuu leeyahay kalaro kaagama baahna cilmi badan kalarka casaanku markaad ka saartid birta dambe ayaad ku taagaysaa geedka hoostiisa waxaad garan kartaa biyaha intee in lagu biyo haya iyo inuu kaaga baahan yahay biyo iyo inaanad maanta biyeyneynin marka uu irbadaasi waa sidii saacadii ay tagto casaanka waxa weeyaan geedkaasi wuu ingegan yahay oo wuxuu u baahan yahay biyo akhtarka oo barta dhaxaa markuu yimaado saacadaasi waxa ay kaaga baahan yahay amba waad iska bedeynaysaa amba waad biyeyn kartaa waa rice buu leeyahay wax biyo uma baahna maalinta biyaha waad kaydsan kartaa bluega markuu gaadho waa dhoobo wax biyo kaagama baahna marka maalinta biyuhu way kuu kaydsamayaan marka kaasaad isticmaali doontaa insha Allah inaad wax badan ka faa'iidi doonto baan ku rajaynaynaa aad baad mahadsantahay hadaan mudan boholyowga caashaqu siduu ii bariistay ma kula tahay Faadumo in arrinkani uu kor u qaadayo isla markaana wax ka tarayo wax soo saarka beertaada haddii aad maalgelin ku samayso aad buu yacjibiyay maalgelintani laakiin sintay laga kharashey u qaadan doonto يعني سيستم كان دريب irrigation ka ee beeraha dhibicda loogu waraabiyo waa system waa qalab aad u fiican wax soo saarkana aad u kordhinaya haday tahay liinta haday tahay cambaha tamaandhada iyo basasha iyo wixii lamid marka waxa qiimaheedana wuxuu noqonayaa hektarkii ilaa $3,500 insha Allah taala qalabkaasi inta uu qaadanayo marka beerta lagu rakabo shaqaynayaana ilaa 25 sano weeyaan insha Allah taala marka inaynu wax la soo baxano oo aynu beeraheena gelino maalgelin wanaagsan si aynu inaguna wax soo saar uga helno waa inuu waliba intuu in yar beero ayuu intii yar markuu jiilal galab yaanu helin laakiin haddii qalabkan lagu rakibo insha Allah taala 100% wax soo saarka uu kordhinaya biyihii yaraa qofka haystana ku filanayaan beerkaygay ku taal sidii buugay beerkaygay ku taal
cabdiraxmaan ma ogtahay baashan baradhada la idhaa hee in lagu dhuubto miyaa lagu naaxamsa lagu aa dhubo lagu dhuubtaa waad meeled ii qarinaysaa waa lagu naaxa waan kaa naxayaa maya igu qabatay daya kasii daraan lahaa iga daa ciyaarta mala inaad sii naaxaa doonaysaa runta xaqiiqda waa sidaa waa tahay maanta waxaanu ku sugnay beerta quruxda badneyd ee Faadumo ku taalay deegaanka Arabsiyo waxaanu halkaa ku qaadanay maalin wanaagsan sidoo kalena intii aan la joognay Faadumo waxaanu la xallinay mushkilado kala duwan oo ka jira beerteeda sida inaan u faa'iideyno dalag cusub oo beerteeda ay ku soo kordhiso iyadoo khabiirka barnaamijka tayeynta beeraha waa Dr. Xareede uu faa'iideeyay sida ay u beeran karto baradhada isagoo doctorku u sharaxay waqtiyada ay beeri karto qaabka ay u beeri karto dhulka loo baahan yahay inay ka baxdo iyo sida ay u qodan kartaba sidoo kale waxaanu Faadumo ka caawinay qaabka suuqaynta ugu dambeyntiina waxa sidoo kale aan u sharaxnay in Faadumo beerteeda khudaarta kala duwan ee ka baxda qaabka ay u waraabin lahayd iyo waliba xaddiga biyaha ku filan geed kastaba ugu dambeyntii waxaan u mahad celinaynaa dhammaanba dadkii iyo khubaradii ka qayb qaatay barnaamijkeennan sidoo kalena waxaan u mahad celinaynaa idinka oo ah daawadayaasha markuu curtee